magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudor markii ugu horeysay maanta waxa si rasmi ah xariga looga jiray sariibad lagu talagalay kaluunka kaas oo lagu diyaarin doono khayraadka kaluunka sariibadan ayaa waxa ka hirgeliyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tudor hay'adda Far Vision waxana buugada laga dhisay bixisay dawladda hoose ee degmada Burco si kor loogu qaado khayraadka kaluunka sidoo kale isticmaalkiisa kala duwan ee bulshada ayaana ka dhalatay fikradani abuuritaanka sariibadani ugu horeyntii munaasabadani lagu daahfurayay sariibadani kaluunka ee magaalada Burco waxa ka hadlay Yuusuf Cabdullaahi Guuleed iyo sidoo kale Saciid Cabdiraxmaan Xuseen oo ka mid ah saraakiisha hay'adda Far Vision waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sariibadan iyo muhiimadaha kala duwan ee laga leeyahay furitaankeeda dhammaanteen waxaan maanta u joognaa in taariikh cusub aynu sameyno oo magaalada Burco sariibadu horeysay iyo kalumeysiga aynu maanta buddigeyno alxamdulillaah waxa Ilaahay nagu guuleeyay dadaalkii faraha badnaa aynu soo wada bixinay kadib inaynu maanta gaadhno xilli aynu ku aaminay inaynu ka goyno xadhig waxaanu u qabnaa sariibada kaluunka inay aad uga qiimo badan tahay dhammaan sariibadii hore ku yaalay waayo kaluunku waa khayraad dabiici ah oo aan meel inooga soo dhoofin oo dalkeenii ku jira oo inuu u baahan yahay faa'iidadiisa iyo borotiinkiisa inaynu ka faa'iidaysano sariibadan Burco aynu maanta joognaa waxay qayb ka tahay mashruuc ballaaran oo inaga caawisay ama ay maalgelisay midowga Yurub sariibadan marka laga yimaado EU oo maalgelisay oo lacagta subtay iyo Far Vision oo fulinaysa iyo najax oo dhistay marka laga yimaado waxa door muhiim ah isaguna ka ciyaaray ama ka wada ciyaaray golaha deegaanka ee Burco waa sariibada aynu wada ilaalino oo aynu ka ilaalino xashiishka iyo dayaclaanta oo aynu camirno dee kaluunkana ha la cuno alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta waxaynu ka goyn doonaa xariga sariibadan Burco waxaana rajayn doonaa insha allah markaan soo noqdo sanad kadib laba sano kadib inaynu imika sidaa berbero kale ku xisaabtano boqolaal kun oo tan oo Burco maanta kaluunka soo galaya iyo kaluunka laga faa'iideysanayo in wax muuqdo oo dadku ay ka shaqaystaan inay noqoto Fish is one of the biggest natural resources of Somaliland. And it's important that this resource is being utilized and brought to all the people. So today is a very important day because now Burco is also getting a part of the benefits that's coming from the fishery sector. Waa tiri kalumeysigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn ee Soomaaliland leedahay. Marka maanta Burco waxa chaanis u heshay in iyadoo markii hore xoolaha lagu yaqaanay in kaluunkiina dhaqaale laga sameeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay chaaniska ay Burco heshay. geesta kale waxa halkaas aad la kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah xidhibaanada golaha deegaanka degmada Burco wax garada iskaashatada kaluunka ee magaalada Burco iyo sidoo kale bulsho kala duwan waxaanay soo dhaweeyeen sariibadani oo ay ku tilmaameen mid bulshada gobolka Tugdheer ay ugu baahnayd waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Far Vision waxaan leeyahay soo dhawe wax u cabad qabatay waan ku bogaadeynaa waxaan mar labaad iyagana aan farin u dirayaa oo u sheegayaa iskaashatadan fishniska ee gobolka Togdheer waa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo quality-ga kaluunka waa inay kor u qaadaan bulshada degan Burcana waa u diyaar inay kaluunka iibsato oo diyaar baa inay wax loo baahnaa shaqada wareysan ee halka maanta inoo soo gaadhay aan marinno waa heer sare oo wareysan oo gobolkii macaal Burco horumar u ah oo waxtar u ah dadkii iyo bulshadiiba wax horumar u ah weeyaan oo maanta lagu soo kordhiyay ilaahay waxa loogu mahadnaqa ah inta hindistay iyo inta keentay iyo inta ka hawl gashay iyo inta ka shaqaysay Ilaahay horta miisaanka xasanada u saaro waa nolol ina ka maqnayd waa mid dalka iyo dadkaba naafac u leh ninkii garanaya qofka isticmaala telefoonka kuma dhaco magaalada iyo dadkaba waxaan kala ogaan raacinaya war waa nimco Ilaahay inuu soo kordhiyo nadaafadeeda iyo maamulkeeda iyo micnaheeda iyo dhadhankeeda iyo dhismaheeda baa la ilaashado gabagabadii munaasabadaasi waxa ka hadlay sadexda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kharashka kalluumeysiga Soomaaliland ee gobolka Tugdheer xogayaha fulinta dawladda hoose degmada Burco iyo maayirka degmada Burco waxaana dhamaantood bogaadiyeen sariibadani iyagoona farriin u diray shacabka kala duwan ee reer Burco ka wasaarad ahaan anaga waxa naga go'an sidii loo horumari lahaa kalluumeysiga waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ayaa magaca wasaaraddu weeyey iskaashatooyinka waxaan halkan aad iyo aad kala mahad uga naqayaa hay'adda Far Vision oo iyana samaysay qaboojiyeyaashan iyo waxqabadkan ballaaran ee gobolka Tugdheer ka dhacay ee aynu aragno kawaankani runtii waa kawaan casri ah annaguna runtii sidaan halkan dhulka u siinay ma aha tanuun
meel kasta ama cid kasto burcamaal gashanaysa ama burca wax ku soo kordhinaysa anagu diyaar baan u nahay hadaan nahay maamulkii dawladda hoose iyo guli deegaankaba inaan wax la qabano insha Allahu Taala. Halkan maanta aynu joogno cidii hirgelisay iyo cidii keentay haday noqoto dhanida haday noqoto fair fishing dhammaantood waanu mahadcelinay. Maalinta aan bilaabaynay halkan ee aanu jeexaynay dhibaato badan baa naga soo martay. Qof waliba waxbuu ku sheegay, qaar baa la hawl iibsaday. Maantana waa la arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aanu wadnay inuu wax sax aha. Dadweynaha reer Burca waxaan leeyahay horumarku wuu dhib badan yahay, wuu qaxar badan yahay. Haddaad maanta tiraahdo sandaqad baan dhisayaa, 20 turuntirood bay leedahay. Dhismuhu waa dhismo dowladeed, shicib ma laha. Taa iminka hilibka lagu iibinayo iyo iyadu waa isku mid. Isku soo wada xoriyo sariibadani kaluunka laga hirgeliyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdhal ayaa noqonaysa tii ugu horeysay laga hirgeliyay magaalada Burco, waxaana ay arintani sababaysaa in kor loo qaado isticmaalka kaluunka ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa Khalid Bakayle, fogaanta ragga xorta ee Star TV Burco.